dacwadayaal xilligan ayaynu la soo hadlayn saacaddu waxay maraysaa 8:50 sidaa u jeedaan caawa waxaa halkan ka soconaya afarka siyaarada allaha unaxariistee fiiqay xaaji cadde iyo maamo caashe xaaji macow iyo dhammaan waalidiinta waxaan caaway dhafarka siyaarada ka soo qayb galay mashaa'iqii xer aad u fara badan sidoo kale waxaa caawa dhafarka siyaarada goobjoog ah jamaacada axmediya qaybteeda raxmaaniya waxay naga tahay lillaahi tacaala ay naga tahay in annaga yacni aawa walaalkayna aan ku soo xasuusano sheekhaay xaaji cadde aan ku soo xasuusano ilaahay dartiisay naga tahay nagama ahan wax kale intana daabanayso oo kheyrkan jecel waxaan ugu sheegaa waxaan u sheegayaa yacni sida annaga walaalkayn aan ilaahay ugu barinayno oo kale ayagan inay u bariyaan ilaahay kheyrkan ay nagula raaxaystaan meel kasta ay joogaan siyaaradan sanad walbo ay saas u gashaa sanad walbo wadaadkan sheekh maxamuud sheekhaay siyaaradan ma baajiyo sanad kasta wuu geliyaa wuxuu ku soo bilaabay isagoo yaani buni ambuulo keliya oo haysto oo ku soo bilaabay haatan waxay maraydaa iyadoo la qalaayo geel laba geel iyo geel hal neef ama laba neef iyadoo la qalaayo maraydaa qof kasto ilaahigiisa ka cabsado rabbigiisa caabuda nabigiisa maxamedna adeeca ayaa sidaan oo kale hela qof kastow saan in loo soo khusuusta jeclow rabbigaaga ka cabso nabigaaga maxamedna adeec insha allahu tacaalaa waxaan isku darmaynaa inta nafta annaga nagu jirto annaga io adankaba in ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda na waafajiyo inta hadda huska hayso ee inta haddana daawanaydo kheyrka jecel in ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda dhaafo aan ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajeehaynaa siyaarta waxay ku saabsaneed iyo diyaala kuud wanaageeri dhammaan shiiqayna sheegay sheekh cabdiraxmaan inta uu idiin sheega le waayaba wax kale maba jiranba khayrkaas iyo diyaala kuud maayo siyaarta sheekhaay sheekh xaaji cadde siyaartiisaan joognaa waalid iyo maaragtay isowjidiisii oo mukaramkaaga idane marka insha allahu tacaala allah ka thawaabiyo annagana allah noo dimbi dhaafo insha allahu tacaala kelmatagamaasaan kusoo gabagabeynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu caawa waxaan joognaa muqdisho degmada yaqshiid waxaa lagu ziyaarinayaa aabba sheekhaay xaaji cadde hooyo caasho xaaji macow dhammaan waalidiinta inta ziyaarada wax ku soo darsatay ajir allah ka siiyo marka caawa dhafarkii waayey banaanbixii galabtu ahay marka insha allah waxaan rajaynaynaa inuu ziyaarada ilaahay maqbuul nooga dhigo insha allah tacaala maxamed xasan cilmi siraajuddiin tv magaalada muqdisho